buntulan way dhisan tahay ka kuma dhismo u baahan wax la kala gurus la dhahay ma jiroba kala gurus wax la dhahay ma jiro samada go'aanka ay qaateen kama aysan fiirsan haqiiqada nabta ma kan kaalo leedel uma baahna siyaasaddu dareen bay u baahan tahay garasho loogu midaysan yahay waa oo todoba iyo toban buntulan kama mid noqon karto la dhihi karaa hadday jirto habar gidir xildhibaanada aga jira hirshabeelle ha laga bixiyo ha laga bixiyo galmudug afgaalka xildhibaanada ka ahaa ka baxaan suurogal ma noqoni waa isti laakiin simada waxaan u sheegayaa ee puntland iyo isimada qaatumo isti iska kala darsamin istiid iyo federaal xildhibaanada federaalka aqal sare iyo aqal hoose waa waxay aadi doonaan doorashada soo socota ee federaalism waxay aadayaan qaatumo isti laakiin maamul goboleed marka la dhaho labada meel wax kasta ka soo bixi karaa oo labada walaal maanta waxaan si dhab ah ka hadli rabaa arrimaha xaaladda siyaasadda si guud maamul goboleedka puntland iyo maamul goboleedka qaartuma state si dhab ah ummadda soomaaliyeed khaasatan beesha annaga aan ka dhalanay ee beesha daarood si dhab ah inaan wax ugu sheego dhammaan beesha kablalax beesha harti si guud inaan wax ugu bayaaniyo xaaladda jirta in ay puntland tahay maamul goboleed isla 25 sano si toos ahna ay ugu wada jiraan dhammaan beelaha harti iyo dhammaan beelaha la degan ee puntland dowlad dhisan oo jirtay maamulkeeda hanaankeeda iyo heykalkeeda wanaagsan horumar dhab ahna u tallaabsatay kana horumarsan soomaaliya inteeda kale laba dekadood shan ereboor leh islamarkaasna u sii tallaabo qaaday maanta uu ilaahay u gartay the hero the best president Saciid Cabdullaahi Dani ummadda iyo caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ogyihiin in tuqraq loo fadhiyey Allah subxaanahu wa ta'aala ayaa u gartay loo maafuntana ku qoray in harti midaysan waqtiga Dani uu gacanta xilka ku hayo la helo isla markaana ilaahay u gartay in ay xoreeyaan si dab ah iyagoo wada jira diig iyo juuji iyo dhaqaale guud gaar ahaan beesha harti oo si dab ah dagaalka kaga miri dhaliyey xoreynta laascaanood ee ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed oo halgankaas kaga dhabeeyey the hero Saciid Cabdullaahi Dani kagana guuleystay Ismaaciil Cumar Geelle Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud si dab ah iyagoo qiyaana rasmi ah ka waday inay gacan bidxeeyaan horumarka ay gaareen jamaahiirta SSC una garab istaagay Saciid Cabdullaahi Dani si dowladnimo ah iyo si weelnimo iyo si walaalnimo ah si maamulkaas uu u adkeeyo una u dhiso sustainability ee maamul goboleed uu u noqdo loo badan dhan yahay harti oo dan oo sida Warsangeli sida Majeerteen sida Dishishle sida inta beelaha harti guud ahaanba iyo beesha dhulbaanta iyo beesha Fakashini iyo beesha Madiban Garaas ee SSC ee jamaahiirta ka mid ah in uu si toos ah u garab istaagay hanaan dowladeed hanaan shacab aan kaga mahadcelinayo dhammaan beesha harti weyne dhaqankooda iyo simadooda waxgaradkooda iyo ganacsigooda garab istaaga dab ay muujiyeen ee dhammaan beesha guud ee daarood inaan maanta u cadeeyo marka labada maamul inay yihiin laba maamul isgaraabsanaya isla degan harti labada meelna uu ka soo kala geli karo khaasatan ay dareemaan uusan naga aqli badnayn naga dannimo kana siyaasad dheereen dhaqan ahaan iyo siyaasiin ahaan ee waxgaradka ummadda soomaaliyeed khaasatan beesha daarood waxaan u sheegayaa habar gidir iyo afgaal waxay wada leeyihiin labada maamul ee hirshabeelle iyo galmudug habar gidir waxay ka soo gashaa galmudug waxay ka soo gashaa hirshabeelle afgaalna wuxuu ka soo galaa hirshabeelle wuxuuna ka soo galaa galmudug marka Xasan Sheekh iyagoo iraab ah oo wada dhashay labada maamulna uu u dhisan yahay oo laba meel ay ka soo kala galayaan kana baaxad weyn labada maamul ee puntland qaatuma state ay ka baaxad weyn yihiin labada maamul isla markaana shacabka deganna ay ka shacab badan yihiin kana hub iyo tayo iyo ciidan ay badan yihiin ummadda iyo caalamka ay arkeen si ay u dhagraan hartina ay isugu diraan khaasatan
بجيرتين يدول بانتين وكشقي عسن شق محمود وعن سعونين أنك أنمس دورش حلال آكاد عيسى بنتلان تاريخ 8 جنوري 6 دولة بنتلان أنك ما أدعلن يو مدعوين سعيد عقلاه الدني وإلهي وقرتي قاتمنا إنو حريو قرب استاغو دولة مدعلن ووح كنسو تاسنا أي تاي ودتشي قود وبيش الداروك بيش قبل الله بيش هرتي أنقو دن صور لسوق تجي دون الله سعانات سوى نفسنا دولة لقوم ذي سياح لو ذا لي جاي لو ذا ذي جاي قاتم يستيدا سيد تبع عن لوا ودسينه إن يقدرين سنادان تدوب ذا حل تبان حلبان دربان تكسو قلي بنتلان قاتمنا ويكسو قلي يعني سيدا وي إن سيدا قدريمان سو تو أبغى كذي رياب قال بلا بذا بامول ودسهم بيكسو قلي كلام دارون إنه إندا فرتو واحد دريمو ذلك أنك دقينا هاي كون يكو جول جول عن لقيبسنا كافر جربت جول عن لقيبسنا قيبسنا قل مدوك إسكدومني ذا إيمان ماذا دارات وواجب نصارا الجماهير تأسسي وحوشية جا إن لبذا معمول أي لبذا معمول ليين إن وذا الاستن لبذا وذا الدفاعين إن وذا الهان دونان جيل كذنبنا ودرين سنادو يو جد في عن أيو في ديان سمامل كاسول اسمه سيقود وقلها وزيري ذا اللوقة يبصده سيحلبان ذا اللوقة يبصده بيليه قدن سي قدجيك بحي وهاتا نقصوغن وهاتا نقصوغن قاتوما يستيج هاد اوكتين وبنتلان مشاركة الدولة بنتلان عبعيسو هاد انكا غم هاد عيني ومسولين تي بنتلان يقلها كابينتك بنتلان يقلها حلبان ذا بنتلان ولبو واجب فلية واجب خوفي عدنا هذي لغا نقضي معارض كي توز اللو يالي ما أنتنا إني ترتن كلا جلان سعيد عبد الله دني عد الله عدي قولي سنة الله سبحانه وتعالى أوب إن شاء الله تاريخ 6 جنوري دورشة ونعكسن وحر حلال دارون أنا وعدينا يو إن أو نك كلية أذك علي كرا وياي سعيد عبد الله دني قانك اسمه لا وعوي وقتي لو بعنا كم بجنن وقتي لو بعين ياي أو لبذا مل أي حروبان دجالك وصعدا ميستاجين halganka uu taagan yahay harto weyna uu ku jira aniga oo beesha absame garaadka guud ee beelaha jublana hadda ayaan dagaalka muuso bixi u cadeynana inaan si toos ah u galeen dhamaan buntulan wax garadka aqoonyahanada doorashada si xasilooni in lagu galo oo walaalnimo leh qaatume isteedna sidii shalay loo garab taagna si dab ah loo garab taagnaado wada jir dowlad wanaagsanna oo dib la isaga iman doona qaatume si fiicanna loo garab istaagayo dowladnimadeena ay tahay أحمد عبد القادر أحمد أو علي فردية ومامل بالسن ينو سيدا درين سن هذا مامل كأنتي كم قنيد أو هل جنك جشنا وقلا عن دونا ينو درين سن هذا وده تشي جود نلوف ريسن دونا أي إسدجيان أي دريمان قلمدو كيرشا ولا إن هوي كتو وده كلام داروغنا أو كتو وده كل كلو خاتم إستدي بنتلا سن كبنتلا وادي سن ياي واسستم بالسن شن إلواتن إسنا سستم كاز مد أو oo maalin ama hal maalin wax ay ka bixi karaan ama qof iska soo gali kara ba institution iyo dastuur iyo law iyo rule ba u yalla rule ka u yalla oo mar labada qortay hal mar laguma wada bixi karo wax ka baxayna waa qalad wax la kala goron karaan maba jiro ba ana aqule sababta ha kala gurtaan ba qaatumay galmudug iyo yirshabeel abar geer meel aas uu horto ab galna meel aas uu horro wax kama jiraan way waa siyaasad fuusto barmiil ah ismaaciil umar geelle iyo xasan sheekh maxamuud aan soconayn labada harti way ka soo kala gali karaan labada meelood ismada waxaan u gurayaa ismada oo qaatumay state wax garadka aqoonyahanada halganki wali waa dheer yahay halganki bilow way wuu sii socdaa halganki waan ku wada jirnaa shalayna waan wada joognay maantana waa wada joogi doonaa in aad social media waxyaabaha oo qaldan la isu maranay la joojiyo jamaahirta inay ogaadaan jamaahirta harti oo dhan inay meesha ku sugan tahay hubkooda yaallo taangiyadooda yaallo madaafiicdooda goobaha dagaalka uu yaallo saraakiishooda ay libka iyo neefta ay idin la wadaagaan oo aad isgaraabsataan in waxyaabaha cadiifada ah iyo siyaasadda inaad kala saartaan halgankii welima dhammaan daarood wuu kula jiraa garab baan idinku nahay inay qaatuma lagu ku istaagayso ayaan ummadda soomaaliyeed u ballan qaadayaa dhammaan isimada qaatuma isteen waa in aad mideysnaataan harti waa inuu mideysnaadaa qablan laxna midnimadiisa waa mid daaroodna waa mid xildhibaanada doorashada way ka qaybgalayaan anaa hadda ku leeba
sawta ay qayb galayaan Puntland waa maamul dhisan la maamulkaas kalena waa urdun waa mid hadda la dhisaayo oo xilibanadii si dadnimo ah intii digi iyo juudi go bixay deegaanka wadale oo walaalaha ay kabada qayb galayaan aniga oo kuumada ahaa kuraas baan ka doonayaa qaatomo wanaag inay u dhisnaan doonayna bel walba anaga naga mid aan labada sidii hirshaba la galmudu ay u walaaleysan yihiin awiye inay daaradnu ku wada labidiin ayna wadayeen wadana leesanayaan garabna isugu yihiin isugu dhimanayaan daqaalana ku bixinayaan iyo juhdi in la dareemo Puntland waa maamulka ugu sareeya Soomaaliya waa hooyadii federaalka waa hooyadii Jubaland waa hooyadii Qaatumo state marka institution iyo dastuur wuxuu u baahan yahay Puntland way dhisan tahay qaatumo dhismo u baahan waxa la kala gurus la dhahay ma jiroba wax ka dhahay ma jiroba waa arin ay la qaldan kala gurus waxa la dhahay ma jiro xaqana waa dhisanayna waa maamul noo dhisan oo lagu wada jirayo oo walaalnimada iyo horumarka iyo dowladnimada si wanaagsan oo la soo ansixinayo maane Fuusale Xasan Sheekh 17 hadii xaq ku jirto ma la aqoonsanay wax ka ma jiro anaga aqoonsan waa dowladda oo qaatumo state waa maamul waa dowlad waa maamul goboleed cid hor istaagi karta ma laha laakiin wixii yar ka dhiman dhameystir ayay nooga baahan tahay hadda waxaan la soo hoos gashay doorashadii Puntland inaan wanaag u dhameyno teedana aan wanaag u dhameyno waxa kala gurus la lahayd 17 inta ka maqan iyo inta xaq ma tagi kartaa iyo waa been hawr gudir xilbanaad ha ka baxaan Hirshabelle afgal hadalkayga maqal afgal la xilbanaada aga jiray Hirshabelle ha ka baxaan oo galmudug ha tagaan samada go'aanka ay qaateen kama aysan fiirsan haqiiqada nabta ma kan ka hadlo leendeel uma baahna siyaasaddu dareen bay u baahanta igarasho loogu midaysan yahay wax oo 17 Puntland kama mid noqon karto la dhigi karaa haday jirto habar gidir xilbanaada aga jira Hirshabelle ha laga bixiyo galmudug afgaalka xilbanaada ka aha ka baxaan suuragal ma noqoni waa state laakiin simada waxaan u sheegayaa ee Puntland ee simada qaatumo state iska kala darsamin state iyo federal xilbanaada federaalka aqal sare iyo aqal hoose waa waxay aadi doonaan doorashada soo socota ee federalism waxay aadayaan qaatumo state laakiin maamul goboleed marka la dhaho labada meel wax kasta ka soo bixi karaa